بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داوود يال كلانتي هبون ميل كاستو جوجتان كوسو دوادا وركا تي في غو ايدن كاي مان دونا خارنتا او كوليه هي مغالدا مقدشو هادو ايبها ودلا او غلادا وها وركا ايدن لا سوتسين دونا انيغو اه عبد الرزاق عبد القادر قودوبدا وركا اوغو واوين انو ايدن هينو وها كاميدا golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo la dul dhigay amar ah in aysan waxyaabaha xasaasiga kaga hadli karin warbaahinta iyo baraha bulshada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo markii ugu horeysay ka hadlay dad beeraley ah oo lagu laayay gobolka Shabeelada Hoose deegaanka Bariire guddi soo baara arintaasna u saaray qarax khasaare kala duwan geystay oo ka dhacay wadada Makaal Mukarrama agaarka Trebiano ee magaalada tan Muqdisho baarlamaanka maamulka galmudug oo ansixiyay miisaaniyadda sanadlaha ah ee sanadkan 2017 ku shaqeynayo maamulka galmudug kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayay xafiisyo cusub oo lagu soo kordhiyay wasaaradda dib u dejinta iyo arrimaha jaaliyadaha ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Soomaalida ku nool dalka Yemen oo eedeymo ballaaran u soo jeediyay qunsulka guud ee safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi daawadayaal intaas waxay ahaayeen qodobada warka ugu doorka roon qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa goor dhow idin ku soo food leh haya sheekh qadaradeega bulshada ah kulanti xisaale daawadayaal mar kale ku soo dhawaada warkii oo fidsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa amar dul dhigtay xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya kaasoo ah in aysan baraha bulshada iyo warbaahinta kaga hadli karin waxyaabaha xasaasiga ah iyagoonan amar ka haysan ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Sharmaarke Xuseen ayaa warkan inoo faahfaahinaya wareegtadan ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka ayaa lagu faray dhammaan wasiirada in aysan isticmaali karin baraha bulshada idaacadaha telefishinada iyo wixii la xiriira warbaahin oo ay u baahan tahay in marka hore ogolaansho ay ka haystaan xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka mudane Xasan Cali Qayre sidoo kale waxaa la faray wasiirada in aysan ka hadli karin arrimaha siyaasadda oo xasaasiga ah isla markaana loo baahan yahay in la isla ogaado mowduuca ay ka hadlayaan iyo waxa xukuumadda ka qoseeya amarkan ayaa ka dambeeyay kadib markii wasiir ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya ay si isaga soo horjeedo ay ugu hadleen dhacdadii Bariire waxaana wasiirada qaarkood ay barahooda bulshada ku soo qoreen hadalo isburinayo taasoo jahwareer ku riday bulshada qaybaheeda kala duwan wareegtadan ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka oo ku aadaneed in marka wasiirada ay hadlayaan ay ogolaansho ka haystaan xukuumadda ayaa inta badan bulshada waxa isla dhaxmarayeen hadiiba ay dhacdo in dhacda ay ka dhacdo gudaha wasaaradda awood intee leeg ayaa ay u leeyihiin wasiirada dhacdadaasi ay ka hadlaan Sharmaake Xuseen warbaahinta SBC Muqdisho qarax geystay khasaare kala duwan ayaa ka dhacay wadada aadka u mashquulka badan ee Makkah Al Mukarrama agagaarka Trebiano ee magaalada tan Muqdisho wariye Sharmaake Xuseen ayaa warkan noo faahfaahinaya qaraxan oo ka dhacay wadada Makkah Al Mukarrama gaar ahaan ka soo horjeedka hotel Mubarak ee magaalada Muqdisho waxa uu geystay khasaare dhaawacyo u badan iyo burbur hantiyadeed gaarigan walxaha qarxa laga soo buuxiyay oo lagu qarxiyay afaafka hore ee hotelka oo aan sida ugu fogeyn Trebiano ayaa noociisa saraakiisha amaanka dawladda Soomaaliya waxa ay ku sheegeen inuu ahaa saraf goobta qaraxa uu ka dhacay ayaa waxay ahayd goob in badan bulshada
ay isugu imaadaan galbihiina ay ka shaaheeyaan hase ahaatee qarax kadib waxa goobta soo gaaray hay'adaha amniga dawladda federaalka Soomaaliya afayeenka wasaaradda amniga gudaha dawladda Soomaaliya Ahmed Maxamuud Maxamed Ahmed Arab ayaa warbaahinta si kooban goobta kula hadlay ciidanka amniga dawladda federaalka Soomaaliya geesiyada fashiliyay kooxda burcadiineed ka shabaabka loo yaqaano qarxeel damacsanay shacabka Soomaaliyeed la beegsadaan ilaaba fashiliyay waxa fashiliyay ciidanka amniga ana waxa wasaaradda ku hadlay waxa leeyahay aad u maasantii shaqadiina si laba laba cadawgan waxa leeyahay mar walba waxaan oobalana in saas iyada la fashiliyay ballankeena wuxuu yahay adaanahay ciidanka amniga dawladda federaalka in meel walba wax geysiin ciidanka inay fashiliyaan idinka wariyaasha waa soo iga hor imaateen meesha waa aragtay waxa khasaareen u dhicin ilaahu maad celinaynaa habubun cadowga barnaamijkiisa uu taag dareeyey wax uu maanta qaban kara ma jirto halkan aad arkaysaan daawadayaal waa goobta qaraxa uu ka dhacay qaraxa ayaa saraakiisha ammaanka waxa ay sheegeen inuu ahaa gaari walxaha qaraxa laga soo buuxiyey gaar ahaan gaari Soomaaliya inta badan ayuu yaqaaniin saaraf oo la soo hordhigay hotel mubaarak oo aan sidaa ugu fogeyn goobta qaraxa uu ka dhacay wadadan waa wadada halbowlaha waa socodka qaybaha kala duwan bulshada haba ugu horeeyeen mas-uuliyiinta dawladda federaalka Soomaaliya afayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Qaasim Ahmed Roble oo dhankiisa warfidiyeenka la hadlay ayaa sharaxaad guud ka bixiyay nooca gaariga qaraxa geystay iyo qasaaraha ka dhashay abaaro 4tii iyo barkii galabnimo waxa dhagar qabayaashu ay soo dhigeen gaari saarif ah oo taargadeedu ay tahay AC 15 ayay waxay soo dhigeen meeshaas aad u jeedaan waxay la beegsadeen oo ay u wadeen inay shacabka ummadda Soomaaliyeed ay wax ku yeelayaan naftooda iyo maalkooda ay ku dhibaateeyaan ilaahay mahadiis gaarigaas qarxay maantay waxa wax ku noqday laba shacaba iyo laba askari oo ciidanka booliiska oo ciidankii hareereeyay ah waxyeelaba intaas weeye qofna kuma dhiman wax kalena waxba ku noqon isku soo wada duwo qaraxyada farokutiriska ah ee ka dhacay magaalada Muqdisho muddooyinkii ugu dambeeyay ayaa waxaa loo adeegsanayay gaariga Soomaalida ay u taqaan saraf oo maantaba gaari saraf qaraxa uu geystay Sharmaka Xuseen warbaahinta SBC Muqdisho Soomaalida ku nool magaalada Cadan ee dalka Yemen ayaa eedeemo u soo jeediyay qunsulka guud ee Soomaaliya dalkaasi u fadhiya wariyaha Maxamed Jeelani oo warbixintan hayno dhameystiro Soomaalida ku nool dalka Yemen gaar ahaan magaalada Cadan ayaa waxay fariin u direyeen dawladda Soomaaliya iyagoo ka cabanaya qunsulka guud Soomaaliya ee u fadhiya magaalada Cadan Soomaalidan ayaa waxay sheegeen in qunsulka Axmed Cabdi Suudaan oo ka qaatay lacagtii lagu soo saaray baasboorada haddana aysan haysan baasboorkooda iyo wax lacag la yiraahdaba dadkan baasboorkooda ka maqan ayaa ah hooyooyin xanuunsan oo sariir saar ah oo ku dhiban magaalada Cadan oo haatan wareysi la yeelanay magacayga khaniya salaad khalid abdullah la yiraahdaa waxay iga xidhan baasboorkayga saar u baahnaa ilaa inta aan sugayo soo socdaa kow dhiban waxna waa sidaa laba deebaba hayo dagaal ku dhicin in doona ka dambashay dagaalkii baan dhaqay $200 baan u dhigay Faadma Jaamac Ismaaciil Cow waxa weeye baasboordi ayaan qaatay inaan baynama caruurta markaa igu soo waraa baasboordi hore cagaa akhtarkaa cagaarkaa waa la diiday haddaan qusulkii u tagayna maalul buu yuu celceliyay sidii uu celcelinayay lacagtiina wuxuu iga qaatay $300 waan u sheegay waxaan hooyo dhiban baan ahay caruurteedu agoon u shaqeysanaysa hal iga dhibo lacagta inaan ka yar xitaa uu diiday inuu iga dhibo lacagta kadibna maalba sii socod iyo soo socod baan ku jiray sidii baan baasboordi ku lahaahay dagaalkii baa ku dhacay markaan u tago wuxuu igu yiri waan soo ilaaway waa diyaar wiiganaan keenayaa aakhirkii wuxuu igu yiri baasboordayi anigoo soo diyaarsaday oo soo qaaday miiskii xafiiskii Soomaaliyeed miiskiisii baan ku soo ilaaway wiigan markaan noqdo ayaan keenayaa kadib waxa dhacday inaan arkiba waayo ama cidba weydo ama waqtiga laba meesha la togo ama gurigiisa ku jiro ama cidba aanay qaabileen waa imika 3 sano waa tahay dagaalka ka hor waa warqad diiwaan haysta rasiidkii iyo
ليسوسي أنا عندك بحيوانه والله بعاني جينا. دين علي بعاني هاي ونصل كاسين تنويمي وأنا دبي أفرطا صندوق دب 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 بنو جيسي إن إلههم بعد ذلك تحتم سين دونا وحنا كقطن الدولة الصومالية إن محد كا إن كقاطه talaabo xoog leh ka qaadato aniga hadda inaan walaan hay waxa ku soconaysa muddo laba sanoodood iyo bara waxa ku soconaya maxay qaraama ku soconaysa maalintii sad maxay 300 oo riyal baa ku soconaysa maalintii passportkii baa inankii kalumay een inankeedii way u timi waxaan rabaa passport baan rabaa ma jirto waa u diray passportkii ma jiro bay tiri waxay tiri hadda waxaan siisaa wax aqoonsi ah isi in basoki gani oo kalumay waan la tago immigration-ka siri immigration-ka maxay ahayd ee aanu aanu ii maxay ahayd ee iga qaadan qaraamaha iga qaadan isi waa u diiday hadda dhibtaas haysata inanka waa passport la yahay laba sanoodii bar weeye lacagtaas waa ku soconaysa miyaanay dhibaato ahayn aniga waxa Ismaaciil Xasan waxaan ka dacwoonaynaa qunsulkii Axmed Suudaani dhibaatada oo dadka shacabka ah uu u geystay oo ah intii ka soo kaysay dagaalada iyo intii ka horeysay sanadkii uu joogay iyo intii dagaalada ka dambeysay ee baasaboorro uu dadka lacagtiisa ka urursaday aan ila iyo hadda lacagtiina u celin ee maxay ahaytay baasaboorradiina siinin haddana waa nin Soomaalida qusulka iyaga yahay inaan anagu xaq waxaan u leenahay aanu iskarab taagno oo xishmayno oo wuxuu u baahan yahay aanu qabanno oo anagu waxaan u baahanahay aanu qabanno oo maxaan kulada isku gacan aanu noqono oo aanu wax walba iskaga warhayno oo dabcan in anagu noo shaqeeyo inaan anaguna u shaqeyno oo anaguna adeecno ayaanu u baahanahay way noqon weyday dee waxaanu isni mudaharaadna safiirka yimi ilaahay raalli ha ka noqdo ee dowladda Soomaali soo diratay ayaa noo yimi dabadna askar buuna dhex dhigay dee waxay noqotay inuu kala badbaadiyo dee sidaan unagu kala badbaadiyo lacagtiina dad way ka maqan tahay oo maxaan ku raaday baasaboorradoodu way maqan yihiin dee dadkan dowladda Soomaaliyeed unba maqan safiirkana waa loo ballaqay safiirkana waa nin fiican bisaraaxa anagu ninkaa dooni mayno waanu kaash ka tanay magaca Soomaaliyeed hadaanu nahay sidoo kale waxay dowladda Soomaaliya ka codsanayaan in baasaboorkooda ama lacagtooda xal looga raadiyo anaga dadka cadantooga waa dad masaakiina waa dad dhibban waa dad waxba aan haysan waa dad ilaahay xaalkooda ogyahay marka waxaan rabnaa dowladdeedu inay qaadoon gargaardo oo na ogaato baanu rabnaa safiirkeyga cusubna noo hadlo baan rabaa anu Soomaaliyeed baan waxaan ka dalbanayaa baasaboor wallahi dowladda Soomaaliya waxaan ka dalbanayaa deeninka sidaa ummada isaga dalka u yimi oo sidaa u gelaya in dee xal la sameeyo oo laga qabto oo anagana ma awoodi karo baasaboordayaal dadka magaalada dagaalka ee xaaladda lagu jiro waa loogyahay dowladdu waa ogtahay waxaan codsanayaa madaxweynaha dowladankeena inuu xal noo sameeyo oo ama baasaboordayaashii usaana loo galay ama lacagteena loo soo celiyo ama baasaboordayaashii nala siiyo dee ninka sidaa yeelayna in dowladdu waajibkiisa mariso ayaan ka codsanayaa jawaabtan waxaa laga sugayaa dowladda Soomaaliya sidii wax ugu xalin lahayd arintan maxamed jeelani SBC yemen aadan ururka shaydu ayaa munaasabad uu ku abaalmarinayo ardada kaalimaha hore ka galay imtixaankii sanadkan ee 2017-18 ku qabtay dugsiga shansha cadde ee magaalada burco jaamac saliban cumar ayaa warkan noo soo diray munaasabadan oo lagu furayay sanad dugsiyeedka 2017 ilaa 2018 ee dugsiga shansha cadde ayaa lagu qabtay barxadda hore ee dugsigaasi madashan ayaa waxaa soo qaban qaabiyay ururka sheedo oo ka shaqeeya horumarinta deegaanka shansha cadde waxaana abaalmarno lagu gudoonsiinay maamulkiya macallimiinta dugsigaasi iyo sidoo kale ardadii kaalmaha hore ka galay imtixaankii sanad dugsiyeedkii dhamaaday xoghaya ururka dhalinyarada sheedo maxamed ismaaciil iyo qaar ka mid ah dhalinyarada ururkani oo ugu horey munaasabadda ka hadlay ayaa faahfaahiyay waxyaabaha ay ka qabteen dugsiga shansha cadde waxaa maanta sharaf weyn noo ah haddaanu nahay ururka dhalinyarada ee shaydo inaanu markii 14-aad oo xidhiidh ah aanu si toosa u qabanno xafladda sanad dugsiyeedka dugsiga hoose dhexe ee shansha cadde dugsiga macallimiinta ka halgasha oo ah 9 macallin oo dugsiga ka halgala waanu gudoonsiin doonaa jaayisooyin waxa kale oo ka mid ah 4 macallin oo iyaduna bulshada magaalada ugu fadhiya kaalin muhiim ah oo iyaguna dhanka arrimaha diinta khuseeya waa oo ka hawlgala marcamadaha magaalada 4 macallinna maamuus gaar ah baan iyaguna u sidnaa waxa kale oo ka mid ah
ardayda kaalmaha sare galay oo ah 22 arday oo isugu jira fasalada 2aad ilaa 7aad kamid ah 22 ka ardayna jaaysooyin baan sanadkan u tala galay inaan wax qabad fara badan oo aan la soo koobi karin ayaan halka ka hirgelinay oo ah taakulada dugsiga aan soo tiriyo qaybii ugu horreeyay aan dugsiga ku soo kordhinay waxaa ka mid ahaa inaan u keenay kuraasi badan oo ay u isticmaaliyeen dugsiga oo u baahnaa waxaa kaloo ka mid ahaa birtan calanka halkaa ka taagan oo dugsiga annagu aan u soo iibinay oo aan u keenay inaanu dugsiga u soo iibinay kabadh uu isticmaalo waraaqaha iyo wixii muhiimka ah intuu isugu baahan yahay inuu ku xaraysto inaan ugu mahadnaqno macalimiintayda iyo maamulaha iyaga iyo waalidkayga waxna soo baray ee tacabka iyo dadaalka soo geliyay inaan uga mahadcelinna waa mahadsantihiin iyo inaan ku dhiirigelinno ardaydii iskuulka wax ka baranaysay inay dhiirigelin ay u noqoto oo ay kor u qaadaan waxbarashadooda iyo dadaalkooda iyo inay iyaguna waddadaasoo kale ay maraan oo ay ku daydaan isagaan iskuulka wax ugu qabanayno hadhow maalinta ay ka baxaan iskuulka ay waxqabadka lamida ku soo celiyaan oo halkaa xafladaa mid lamida ay qabtaan oo halkaa ay soo fadhiistaan ayaanu ka doonaynaa. Dadaalkaasi wuxuu ku yimi go'aan adag iyo waxa weeye dad u guntaday inay ka midho dhaliyaan midhaha aynu maanta goosanayno dhalinyarteenna intay nagu soo noqotay iyagoo jaamiciyeena brofesoraa doktor doktoraa intay nagu soo noqdeen aynu maanta ku faanayno dhalinyarta halka fardha waxaan u sheegayaa kuwii dalkana wasiirada ka noqon lahaa madaxda ka noqon lahaa maamuli lahaa insha allahu tacaala idinka idinku dhex jiraan waana idinka soo bixi doonaan waxayna ku soo baxayaan idinku idinkuna barbarkiina qabsada oo dadaala dadaalka aan lagu afaanaya aanu ku faanayno mudigihiisu waa waalidiinta iyo macalimiintii iskuulka dhigaysa iyo guddidii waxbarashada haddaana lagu dadaalin oo aan sidana lagu dadaalin dadaalka inta leg maanaan gaadheen iminkana kuwa kale ee iminka gacanta lagu hayo in sidayad iyo si ka fiican loogu dadaalo ayaanu rajaynaynaa. Maamulaha dugsiga Shasha Cadde Saleeban Jaamac Dhuux ayaa isaguna tilmaamay kaalinta ururka dhalinyarada shayda kaga jiro horumarka uu dugsigu ku tallaabsaday waxauna sidoo kale maamuluhu ka waramay heerka uu hadda marayo dugsiga Shasha Cadde. Waxqabadka joogtada ah ayaa mar walba ka hirgelinaysaan iskuulkiinii Shasha Cadde waxqabadka oo aan la soo koobi karin ka ayaan aad iyo aad idinkaga mahadcelinayaa. Ururka shaydo ardayda maanta aan gacanta ku hayaa waa 252 arday oo 104 ka mid ay yihiin hablo, 148 ay yihiin wiilal. Waxaa ka qalin jabiyey 14 dafcadood oo eyda oo tiradoodu dhan tahay 169 arday. Waxaynu iskuulkan Shasha Cadde ka soo saaray doktorkii, waxaynu ka soo saarnay injineerkii, waxaynu ka soo saarnay kii veterinariga ee dhakhtarka xoolaha, waxaynu kaloo ka soo saaray professoriskii jaamacadaha ka dhigayay oo aa garanaysaan ardaydii ka baxday dugsigan Shasha Cadde inay maanta jaamacadaha ka yihiin professoris. Annaga haddii aanu nahay maamulka iyo macalimiinta iskuulka istaraatiijiyada noo dejisan ee aanu ku shaqaynaa waxa weeye inaanu soo saaro arday taya leh oo anfaca dalka iyo dadka. Guddoomiyaha deegaanka Shasha Cadde Jaamac Xaaji Maxamuud xubno ku hadlay afka waalidiinta iyo marti sharaf kale ayay iguna madashaasi ka soo jeediyey hadallo isugu jira duco iyo dardaaran. Kii doonaya in ilaahay u hagaajiyo risaaqada ilaahay risaaqada ha u hagaajiyo, kii uba doonaya ilaahay wadkaa siiyo, kii doonaya in ilaahay tacliinta u hagaajiyo u fududeeyo ilaahay tacliinta u fududeeyo. Ururada guda iyo dibadba jooga wanaagaa horseeday wanaagaa iyo dhaqaalaha aa horseedeen allah idin siyaadiyo. Annagu waxaanu idinka adagnahay ducada, waa idiin soo miisaynaa halkaa ka sii kordhiya ka hagaajiya isku tiirsanaada meel kastoo aad joogtaan qaaraandiid ha yeelanina inaad higsataan kuwii idinka horreeyey 14 dacfadood ee la ydiin sheegay waa kuwa magacyada la kala baxay, waa kuwa waagi baryaba idiin soo gurmanaya, waa kuwa jaa-isooyinka idin siinaya. Markay iyagu noocii nahaayeenay joogaan halkan, waalidkood kama nixin jirin, macallinka kamay nixin jirin, dadweynaha suuqa jooga kamay nixin jirin. Waxaan leedahay ku dayda ku dayda kuwaa ku dayda ardayda dugsiga dhigata inamadan ka socda ururka shayda waxay u leeyihiin kuunu mislana sida iyada oo kale noqda.
ugu dambeyntii waxa halkaas abaalmarino kala duwan lagu gudoonsiiyay maamulkii macallimiinta dugsiga Shashacadde iyo ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaankiisana dugsiyeedkii dhamaaday waxaana sidoo kale ururka sheedu abaalmarino gudoonsiiyay macallimiinta ardayda deegaanka Shashacadde quraanka baraa jaamac Salaaban Cumar TV-ga caalamiga SBC magaalada xilibanada baarlamaanka maamulka galmudug ayaa ansixiyay miisaaniyadda sanadlaha ah ee sanadkan 2017 uu ku shaqeynayo maamulka galmudug Saadiq Cabdi Shidane Saadiq Laki ayaa warkan halkaas ka soo diray kala fadhigii sanad kulankii 4 ee baarlamaanka galmudug maanta yeesheen waxa ay ku ansixiyeen miisaaniyadda maaliyadda ee maamulka sanadka 2017 oo dhawaan ay ansixiyeen golaha wasiirada kala fadhiga baarlamaanka maanta ay soo xaadireen kontan xildhibaan ayaa ansixinta kadib gudoomiyaha baarlamaanka galmudug Cali Gacal Casir waxa uu saxaafadda u akhriyay natiijadii ka soo baxday kadib markii la hor keenay miisaaniyadii darraad ayaa miisaaniyadda la hor keenay baarlamaanka hadallo ayaa la geliyay kadibna waxaan dib ugu celinay wasiirkii maaliyadda ayaan dib ugu celinay si ay u soo saxaan waxyaabihii maartay qaladaadka ahaa dib baa loo celiyay wax badanaa laga soo bedelay markii la soo bedelayna maanta ayaa wasiirka hor yimid baarlamaanka oo 17ka bishii agoosta ah 2017ka isla markaas iyadoo koormka oo inta ahaayo kontan xildhibaan ay maanta fadhiyeen wasiirku wuxuu ka horjeediyay wixii uu ka soo bedelay wuxuuna ka codsaday baarlamaanka in ay maartay ansixiyaan miisaaniyadda sanadkan inta ka hartay xildhibaanada markaa kadib waxaan gelinay codan gelinay taasoo ahayday in ay ku ansaxayso miisaaniyaddu xildhibaanada markaas fadhiya oo fadhiya maantaas maalintaas in ay 5+1 ay ku simple plus 1 ay ku ansixinayaan oo ah xildhibaanada inta fadhida haldheeri ay ku ansixinayaan sidaa darteed 46 xildhibaan ayaaba ogolaatay 3 xildhibaanna way diideen hal xildhibaanna maaratay waa ka aamusay sidaas ayaan rabnay inaan meediyaha la wadaagno oo aan idin la socodsiino sidaas ayayna ansax ku noqotay waana miisaaniyadii ilaa iyo December 2017ka dhawaan ayay ahayd markii ay soo ansixiyeen golaha wasiiradu miisaaniyadda maamulka ee sanadka 2017 oo maanta ay sii meel mariyeen baarlamaanku Saadiq Cabdi Shidane Saadiq Laki SBC magaalada Cadaado kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu daafurayay xafiisyo cusub oo lagu soo kordhiyay wasaaradda dib u dejinta iyo waliba arrimaha jaaliyadaha ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya wariyaha Maxamed Cabdi Axiis Salaada ayaa warkan ka soo diray magaalada Baydhabo kulankan lagu qabtay xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya laguna soo xirayay mashruuc qalabeyn lagu sameeyay wasaaradda dib u dejinta iyo arrimaha jaaliyadaha Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay maamulka Koonfur Galbeed xildhibaano wasiiro ururka haweenka culimaadiin dhalinyaro iyo qoysas dhowaan dib ugu soo laabtay dalka kuwaasi oo ka yimid xarooyinka qaxootiga ee dhadhaab ee dalka Kenya liibaha sheekh shucaab agaasimaha wasaaradda dib u dejinta iyo arrimaha jaaliyadaha koonfur galbeed oo ugu horreyntii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in wasaaradda qalabeynta loo sameeyay ay muhiim u tahay maadaama howlo badan ay u hayso qaxootiga dib ugu soo laabanaya dalka geedka mayb waa maalin idninka weyn ka wasaarad ahaan wasaaradda dib u dejinta oo hajarti 2004 bili maarso ilaa iyo hata jarta maalintii inku weyn ay tahay oo geedka iyo bandhigkaasi qalabaynta xafiiska dhismaha xafiiska howlqabashadii waliya qabati iyo wali hadda ku dambaya haytoodan qabadaas oo intaa ku jeediyaasi geedka tookada uu gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Awaas Xuseen ayaa isna dhankiisa halkaasi ka hadlay isagoo mahadceliyay dadkii gacan ka geystay qalabaynta wasaaraddan intaa kadib runtii wasaaradda dib u dejinta ee xiriirka jaaliyadaha ee maamulka Koonfur Galbeed waa wasaarad qiimo weyn noogu fadhida ka deegaan ahaan ka dad ahaan waxqabadkeedana waad u jeedaan oo waxay tahay Soomaali waxay tiraahdaa sadar muuqda su'aal ka dhan wasaaradaha kale ee maamulka Koonfur Galbeed waxaan u rajaynayaa iyagana sidaas ii si ka fiican imma markaan u soo noqdo arinta wasaaradan iyo dadka ay yacni ku tahay maxay ahayto ay aad u saameyso waxaan jeclahay dadka soo noqday walaalaheena
waad sida dadkii iga horreeyay u sheegeen ma jiro wax la yidhaahdo qaxooti, gurigaagaad ka tagtay, gurigaaga u soo laabatay. Kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Fiqi hay-adihii maalgeliyey xafiisyada wasaaradda dibuddejinta iyo arrimaha jaaliyadaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ku ammaanay hawsha adag ee horey uga qabteen Koonfur Galbeed iyo tan hadda ay ka wadaan, isagoo sheegay inaysan ku ekeen keliya qalabeynta wasaaradda dibuddejinta iyo arrimaha jaaliyadaha balse ay gaarsiiyaan wasaaradihii dhowaan isu bedelidda isku shaalleynta loo sameeyey, kuwaasi oo qaarkood aanan haysan xafiisyo goobo ay ku shaqeeyaan. Saddex arrimood oo gaagaaban aan idiin sheego oo ah waa koow wasaaradda dib u dejinta wasiiru dowlaheeda iyo wasaaraddaba aan idhaahdo waxay ka mid tahay wasaaradda maanta ugu muhiimsan wasaaradaha ka jira maamulka Koonfur Galbeed, shaqada ay ka qabteen maadaama dadka noogu liito ee barkacyaasha ay gacan siiyaan waxaan qiyaasi karnaa inay tahay wasaarad qofka mas-uulka kaana uu yahay qof aad u culus runtii, qof weyn oo Ilaahay aqoonsiiyey ee ummaddeedan u naxees ay tahay. Waxaan rabaa wasiiradda inaan si gaar ugu mahadceliyo iyo shaqaalaheeda oo la shaqeeya wasaaradda. Waxaan rabaa inaan kale u mahadceliyo cid kasta oo wasaaraddaas dhismeeda qayb ka geysatay. Wasaaradda waa dhisan tahay, wasaaradda waa la qalabeeyey, wasaaradda wasaarad micnaha cilaaqaad fiican la leh hay-adaha deeqaha bixiya oo idil waay. Waxaan ka codsanaynaa sida wasaaradda dib u dejinta qalabeynteeda, xafiisyada loogu qalabeeyey, shaqaalaheeda loo tixgeliyey ay hay-adaha gacan u siiyaan ayaa waxaan ka codsanaynaa wasaaradaha kale ee dowliga ah ee ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed inay gacan siiyaan. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC magaalada Baydhabo. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dad shacab ah oo lagu leeyay deegaanka Bariire, iyadoona guddi loo saaray soo baari doona arrintaasi. Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa warkan halkaas ka soo diray. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dhacdada Jimcihii la soo dhaafay tamar ruux oo Bariire rayid ah lagu dilay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Xasan Fiqi jir jiraayad uu ku qabtay xafiiskiisa magaalada Baydhabo waxa uu horeyn tacsi u diray heladii qoyskii asxaabti ay ka baxeen dadkii ku geeriyooday deegaanka Bariire, isagoo sheegay dhacdadaas in ay u xilsaareen guddi si dhow ula soconaya baaritaanada ay wado dowladda oo ka kooban xildhibaano iyo wasiiro. Maxamed Xasan Fiqi oo shirkiisa jira sii wata ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay xilliga howlgallada ay ku baacsanayaan kooxaha shabaab ay xiriiro dhow la soo sameeyaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya si looga badbaado khasaaraha nafeed iyo tan hantiyeed ee soo gaarta shacabka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwa ku nool gobolka Shabeellada Hoose. Kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Fiqi ayaa sheegay in maamulkiisa uu si buuxda ugu taageersan yahay xukuumadda Soomaaliya howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. ay u go'aansadeen tacsidii ay u direen dadkii micnaha ay wax ku gaareen goobtaas Bariire, dadkaasi waxay ahaayeen dad oo beerilay ah oo micnaha micnaha beertooda jooga, waxaana micnaha howlgalkaasi haddii dhaqdhaqaaqiisa si gaar ah ula socon lahayd maamulka Koonfur Galbeed dhibaatooyin ka dhacay ma uusan dhacayn. Sidaa darteed kulli meesha waxaa ku dhintay dad shacab ah. Waxaan kaloo ka codsanaynaa dowladda federaalka ah iyo ciidamada ka howlgala arrimahaasi inay si dhow ula socodsiiyaan maamulka Koonfur Galbeed howlgallada ay ka fulinayaan gobolka Shabeellaha Hoose si aan gacan uga siino uga kala saarno meelaha nimanka nabadiidka ah ay dagaalada ka wadaan ee la rabo in la tilmaameysto, iyo meelaha dadka beerileyda ah ay micnaha ku nool yihiin in la kala ogaado. Marka anoo ku hadlay magac maamulka Koonfur Galbeed, waxaan micnaha tacsi u direynaa dadkaasi eheladii meeshaasi too ay kaga dhinteen. Waxaan kaloo rabaa dowladda federaalka waxaan taageersan lahay
go-aankii dowladda federaalka ee qaadatay ee ahaa inay u xil saartay guddi xaqiiq raadin ah muddana u qabatay guddigaasi waxaan si dhow inaan waxaan jecelnahay inaan si dhow ula shaqayno ayagana waxaan ka codsanaynaa in arrimaha baaritaanka ah qeybta annagana aan ka wadno inay nala wadaagaan dowladda federaalka aan ka codsanaynaa arrintaas ay wadaan oo baaritaankana waa taageersannahay sidaas la mid ah maamulka koonfur galbeed wuxuu u xil saaray arrintaani guddi ka kooban muxuu ahaa maamulka koonfur galbeed golihiisa wasiirada iyo muxuu ahaa maamulka golaha baarlamaanka insha allahu kariim wixii warbixinay noo soo gudbiyaan ayaan waxaan la wadaagi doonaa muxuu ahaa caalamka balse waxaan mar kastaba diyaar u nahay inaan gacan siino dowladda federaalka ah iyo dowladaha kale ee howlgallada ka wada maamulka ee gobolka shabeellaha hoose iyo meel kastoo soomaaliya ka mid ah waxaan gacan ka siinaynaa la dagaalanka nimankaas nabadiidka ah dhacdadii jimcihii lasoo dhaafay 10 ruux beeraleyda rayidkaha lagu dilay deegaanka barir ee gobolka shabeellada hoose mas-uuliyiinta dowladda soomaaliya siyaabo kala duwan ayay ugu hadleen iyadoo dowladda soomaaliya guddi xaqiiq raadin ay u dirtay deegaanka barire ayna u qabatay inay kaga soo jawaabaan dhacdadaasi iyo sida ay u dhacday muddo ku siman 5 maalmood maxamed abdicasiis salaad t v ga iyo raadiyaha s b c magaalada baydhabo somalilan iyo khaatumo ayaa magaalada hargeysa waxa ay ku kala saxeexdeen heshiis ka kooban 10 qodob waxaanay sheegeen in heshiiskani uu dhabaha u xaadhayo sidii loo qaban lahaa shirweyne loo dhan yahay oo labada dhinaca guddida u qaabilsan wadahadallada labada dhinac ee somalilan iyo khaatumo oo si wada jir ah shir jaraa'id ugu qabtay magaalada hargeysa ayaa waxa ay ku dhawaaqeen heshiiskaasi waxaana halkaasi ka akhriyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee somalilan sacad cali shire bishu ay tahay 7-20 august sanadka 2017 lagu soo gebagabeeyey halkan shir ay isugu yimaadeen wefti ka socda khaatumo iyo madax ka tirsan somalilan waxaana ka soo baxay shirkaas qodobadan hoos ku xusan 1 waxaanu tacsi u diraynaa eheladii iyo qaraabadii ay dhimashadu ka soo gaadhay isku dhicii ka dhacay magaalada buuhoodle dhowaan ee dhex maray labada reer ee walaalaha 2 waxaanu bogaadin iyo hambalyo u diraynaa odayaashii iyo waxgaradkii ka howlgalay ilaahayna ku guuleeyey inay soo afjaraan shaqadii halkaa ka dhacday 3 waxaanu isla garanay in meel looga soo wada jeesto xaaladda cusub ee ka aloosan buuhoodle 4 in maamulada garoowe iyo muqdisho ay joojiyaan faragelinta qaawan ee ay ka wadaan deegaamada somalilan guud ahaan gaar ahaana buuhoodle 5 in caalamku ogaado wixii dhibaato ah ee ka dhaca buuhoodle ay ka mas-uul yihiin labada maamul ee garoowe iyo muqdisho 6 in siiba maamulka puntland joojiyo dhibaatada uu ku hayo nabadda iyo geedi socodka dimuqraadiyadda somalilan 7 in garaadada cuqaasha iyo waxgaradka wadajir uga hortagaan wixii dhib iyo dhaawac nabadda iyo nolosha dadka gaarsiinaya in somalilan marnaba aanay aqbali doonin in meel ka mid ah lagu qabto shir lagu kala qaybinayo dadka iyo dalka somalilan laguna burburinayo wadahadallada somalilan iyo khaatumo 9 waxaanu uga digaynaa shirkadaha iyo hay-adaha diyaaradaha inay fasaxlaan ka soo degaan garoomada si loo sugo ammaankooda 10 waxaa la magacaabay guddi labageesood ah oo talabixin ka soo jeedin doonta qabashada shirweynaha loo dhan yahay intaasu qodobaas 10 qodob
sidoo oo kale Kaysa Cabdi Yuusuf oo ah wasiirka arrimaha gudaha ee Khatumo isla markaasina xubinka guddida wada hadalada ee dhinaca Khatumo ayaa isna ka hadlay dareenkiisa heshiiska maanta la kala saxiixday hortiina ama saxaafada iyo inta hawada ay nagala socotaba hortooda lagu kala saxiixday ee qodobadaas baa lagu heshiiyay ولكن هناك سودان لان يخاطبو هاتن مدو سند بي سو سعودين الحمد لله رب العالمين هذا ميل شاي مريانا و ميشا وحكو أولكا شركا تشيركو اسكسو عن مايان إن لسو أفميرو أو لسو أفشارو baan laga maarmayn waxa haatan guddi loo saaray oo labada dhinacba u saareen guddi 8 xubnood ah 4 iyo 4 oo shaqadoodu noqonayso inay soo diyaariyaan shir weynaha la isku imaan doono maxamed faarax umaade wararka warbaahinta SBC Hargeysa daawadyal waxaan inta ku soo afmeeraya gudahan war wixina soo gaaray oo idin kaga imaanayay xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho aniga iyo asxaabtayga la qayb gashay warka waxaan idin ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo